بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبنستعين على امر الدين صلى الله على سيدنا محمد السيد الاولين والاخرين، اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحان مانتي مهد بلارن شغاله كلا دوان كسو قيب غلي برنامج اسحلقان ككوما لبده ادودا كلا حفيز كانت دور غود قرنكا iyo gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalaynta maantana qabtay shaqo wanaagsan oo aan caadi ahayn arradaas aan u jeedaan maantay waqti badan daldalay oo saacado badan ku qaatay ayadoo ay tahay kaltankii shanaad ee hay'adaha dawladda ee barnaamijka isxilqaan waxa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno barnaamijkan ugana mahadcelinaynaa shaqaalaha kala duwan iyo madaxdiisa iyo gudiyada barnaamijkaas ka soo qayb galay iyo barnaamijka dadka agaasimaya wasaaradda shaqada ee hay'adaha agaasimaya wasaaradda shaqada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaybta tibinta ee wasaaradda warfaafinta waa maasantihiin shaqaaleena sharafta leh waxaan rajaynaynaa insha Allah fadhiyada xigo ama shaqooyinka xigo inaan sidaan si ka wanaagsan ugu soo qayb gali doono waa maasantihiin maxamed cabdi abdullahi xafiiska inta dhowr guud agaasimaha shaqaalaha